وأنا كسوة بحاني ونول واللي سويب سدي وديال واوين يساقي سويب سدي لعك دائما يسوي سيستين تبدي إلى صبحية وكاريوني كسدا يا كاري نينتينة وقالوا لي احنا عبد الله هيدو لقى الحري منك قايمين تلوري شيء هي اللي نقول دريري قرب الدوبة مكاس سبوح رني halkan oo hotel corona maanta waxaan kula kulanay ee mujaahid maxamed umar gahir magacaabo sawaxli oo ku magacday sawaxli way sawaxli bar soo dhaw maanta bulsho tv maanta waxaan u dhiibayaa war maanta dhacda oo ka dhacday wadanka way maxay ahayd dhacdadaas anigu aan maxamed umar gahir sarkaal xigeen ahaa ciidanka soomaaliya waqtigee ay dheeriyo wixii koray way ayaa dil tooga shalay ugu qaaday oo isaaqa oo ciidankii Soomaaliya oo sarkaal sarkaal xigeen tangisti jibeysti yaa ciidankii badda 16,000 ma la wadaalay ragga waa ku waasan qaybta dadka ku waasan ee xarku isugu xireen 16,000 oo askari boorana lagu leeyney arabsiya lagu leeyney hargeysa waa diyaarkii qaybta hoosteeda yaalaan maxay daamka ka sheeya kontroolka halaya way ya way berberiye burco way soomaad garan way anigu intaan tirahaan ku hayo way ya en garanayo 16 ku weyn baqayn xoradaad halkee anigu waxaan ka tirsaa guutada kontonaad madar weyni guutada kontonaad gaas galad way halkee fadhigay bal yaabane hortodobaad urki 77 ka soo aray way hadba goor ma lagu xukumay dilka dilka waxa lagu qaaday arinkii SM soo gashay magaalada way idinku imisa annagu 13 nina way sawad garan way 13 kaygan in ba waxa ka tirsay ururka balaabna way si qafleen nan balayo qoryadiga inta ururka loo fayliye ya oo doktorna selegidi way ya shoo parti gara soo dhaay idinku xuma dareensanayd marka may way xuma nan dareensanay sidoo wada kala soo galay aslan soo gashay way marka aslan may jirin ya way si jilisi way anoo ma ka ciidan joogna ya dhimirki SM soo laadaday ayaa ciidankii furmaada soo qaaday ya way xukunka dilka ahaa ayaa lagu xukumay way intii aan qaybta ku jirnay dilku socday intii aan qaybta ku jirnay dilku socday banaal markaatigii sufugaya oo tan meesha waxa lagu soo maray sheekhi waa weynad waxa laygu keenay oo dilaa sheekhi galbeedka oo dhigreen saa sheekhi inuu weeyo shan maxamed raagi way miyad ka laabaysa way sheekh maxamed baa jeelka uu keenay oo dilaa way sawad garan way ya tadaarkii ugu dambeeyay odayaashii aan siiyay habeenkii dilka uu qaaday barito kale la dilayo way nooli xuseen abdullahi ayaa kamida way oo odayaashii xamar loo qaaday ya daaqadinta naga eegan si sahlan ahan geeyge Xuseen xamar buu ku dhigay intii walaalkii xamar ku tigay ninki waa la dilay buu ha soo dhaw ma lagu xiray adiga dilka tiirka waxa la igu xiray waxaan ka gaari 2000 ba saaraa way gaari waxaan ku saaray 2000 2000 kaan ku saarayn 13 bilaa banana way afarnu waxaan ciidankii cirka way adigu 2000 nin oo iskaranaya ayaanu hayn way
قال لي فكابا اللي بيعير ابي طلعت له شوي هذا هو البنك اللي كنا يا ثاري 19 وقالوا لي احنا عبد الله هيدو لا قال حري منك قايمين تلوري شيء اي اللي نقول دريري قال بدو ما كان سوق حرني ساسا سوق حرني واي لا بركه دبر كل سوق صار والله بدو لو نقفو اسكو ها واي انا هو حنا لحدنا عبد محمد بيسا له الجرو عبد الفرحون واي وعندنا كان بليس كان غوين راح صاري واي انا سوق حدني سيتشو كان لو توري غبتي واحد لو دلي يبال لكي سدو خلو دو waxaan u tagay goobti wax lagu dilay saddex brontid ee taagin aga sheewna ay ka soo taagantay way yaa way afar shan meelo sheewsto ee tartay oo ciidankii laga soo qaadayna yaa waan maka waan waan dig waan tareynay inaan dil la diliyo way way dig pool soo laayba gogloodan bal ku soo daayay nagtay way soo wad galay way لا ينبغي أن نقدر أن يو. وين؟ نبغي نبغى نقدر أن. يعني كسيدة. واحد نكسيدة يي. من تاني نوع شيء. نكاسي. وقاعدين بها. وين؟ قاعد بلوها. وين؟ هذا حان شغلة لو يشري. وين؟ بروح يطلع بنو هايستي. وين؟ من إمام نجع بنوها. وين؟ كنتي أو كونا سنة تريه روك يورين بيشة شو بشري وحسوق شري. وين؟ يا سجل قوس هو بدري. وين؟ niki soo gaari haajida wata afar ila tanin oo ciidankeegi guutada kamila gaari ku sita wa ala saawlo la yeyo soo gale ya rasu ki dilka lagu fudinay ya saan baad loo tiri ya ka furo buu raga meesha ayu ayeegu dalmaadi ciidankeega leen kara war ma ciidankeega di saqniyo maanta u leeyaysa ya wal laga soo gooyay ya uu na qaaday halkumaan nibe way waxa kuma nan horay way nin tii jiban oo koray way ciil ku nigeey ciil goow noo geeyay nin kaptena oo saaxiib leeyna way bulbanta ayaa ista oo ku jiraa ciidan kan ku keen waaydankayga ma aanu isaaqay waxa aanu ciidan Soomaaliya haystay ya sidaan ku wulgiray ee way aan ku wul maad dilno ma marta way okay ciil kan lagu xariyay way ciilkan ku jiray sanad iyo toddoba bilood waxaan ku noolaa furkan falaasta oo boorsha waqti waqtigiisa sanad ka xumay sanad iyo toddoba bilood furkan falaasta oo boorsha furkan falaasta oo boorsha waanti dagaalku socday intii dagaalku socday way esen xisbiga soo saaray way garoonka wixii muraaba dhac way ku taali ya habeenkii guriyaha laga soo gooyo ruuxa ya aya boorshka laga gaarsiin jiray ya waan ka soo baxay anigoo nool walay soo iibsaday odayaal waaweyn ay saaqay soo iibsaday lacag dheeman ay soo siisteen dabadeed soo baxay oo kaariyooniga sida way waxa ka mid ah Cumar Cali Ibraahim Cumar Abuur waxa ka mid ah Gaxli Waxaan ha way maxkamad dalka oo lacag bay soo siisteen way kaariyoona laga soo qaaday jeelka Margeysa la keyo walay bali maanta saa u staagay iyo tan guriga sida idan kii weli yaa ya way hadu ala kulli hal haqiiqii asan baan ka qayb galay masha Allah soo garay markii dambe idmadii asan ma gash waan galay xog badan iska culis waayo taariikh nololeedkeegu ku taala muusad biha og dhagaweynaa taa batchman digay lana ilaawana laba kun iyo afar boqol banan oo kaliya unay way ila waxa nin la soo waa garka iyo golka way wa dagaal galiyo ibraahin dhagaweynuu waan tan diyaar maut maniga hadii lagu baahdo ka Soomaaliya ma suugayade abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121